habeenka ay sawir shidan soo dhigtay uu la soo hadlayaa soo xasuusanaya habeenka biribaadhka iyo tagsiga iyo lacagta ay laadayna lambarku ka xidhanaya iyaduna waxay moodaysaa inuu jecel yahay habeenka uu cudu uco waayo ee hurdadu ku adkaato ee uu 10 jeer marba dhinac isugu rogo ayuu iyada kool ku garaacaya wacaya iyaduna waxay isleedahay uu kusoo xasuusto iminku kula soo hadla wuxuu gaadhsiiyey heer ay samaysato 2 WhatsApp oo iyadu iskala hadasho ay isu soo qorto nacabku derbiyada ha jiidho hayaa ay fiidiyow iyadu isu soo dirto qoraallaha iyadu isu soo qortay ayuu gaadhsiiyey iyaduna habeen dheeli waxay soo qorsay habeen kasta kaminsoon farxaddaydii arooskaygii baa soo dhow laakiin ku aroosi maayo dhiigga lagaa shaqiya fadhiga kakac oo inta goori goortaa qofkan iska balog ana waxaa ahay cunug miyaniish intee aanu yariiska tahay 20 sano anaa ku koriyahay warka ma helcani gooy xariif caas waalideen weynaad aanu guriga ii jooga ii soo qaba budka tartiib abba hees waay ani waxaan ahay cunug yariis warka ma helad idii wariif gooy xariif yaa ku dhac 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 inta aan ku u dhacday inaystan dirtid waay eesta sidaa waasa markan ku arkaa noqda fahfah sharam baa damtar maalikan inta aan isla toro naga raal geliyay warkiisana waa sax Hello. Ha, salbaqan jeemiya. Ha, heya way. Wiilki shala meesha cabdaanka Xasan Cabdul lambarka ay qaadahay way. Ha, soo dhaw. Waa dhawaa qofey waxaan rabaa inaan xiriir jacayl kula sameeyo. Xiriir aan sameeyna Muhammad maxaa ka shaqeysaa? Ma shaqeeyo laakiin waa la shaqeeyaa. Wow, adama waa lagu shaqeeyaa. Ha, ema maqash shirkadda Lose Solar Company. Maya. Of course, ina aqoonin waa laga yeebaa korontaan ugu jirto. Sax. Ha. Shirkad caalami ah magaalo kasta ku taala. Maasha Allah habiib xoolahan ala no barakeen. Okay, bay 100 mukeef la ku jira qadina ii qababta jiido galabtan shira leh cabad isoobac. Okay, macaankay. Maxaa u boodaysa? Aadile, laakiin hadaan bendham ku qorsnaadniyo. Baladka wax walba faana Saudiyahay. Hello. Habiibina ku jecla waqti naftaada ii laali. Abba guuxay qoftaan saa u shidan ma heesa tooka si shidan hataa way gehele war qoftaan igu dharbaaxniyo aan free wax ku bixiyo he micna tooka igu bedel okay qoro waa kana qoro adne ilka asnaag baario isi xal si fiican ay u sheekaysay waxnimada aan ku dheelmadabo Hello maani. Ha baby. Seeta baby xaalad ka waran. Waa fiicana baby meel makeup ba joogaa he 10 door iso tour. Naag la aqrabta. Ilka asmo kal bixina. Ma isi maano wede. Naag maano hay ku dheesa ku siina. Adina naag mas oo shaaftay la aqrabta isi he. Sorry niyo hadda maxaa ku sameeyaa? Lambarka iso celi. Hay waya, nijiida ya soo dhiji ha tijro. Ah baa wal soo dhiji. Anuu abaasi ku kala noo dhaceen. Tuu tamad ee. Haa. Abba. Haa. Anu balna ii khadim ugti. Mahaba. Anna ya kudra mi kino. Wujja wujj naa jiela smahe. Naa trappa jenso. Ee naa kurabta mahaba wujjiya adha ka imaad abba hai. Naa anta dan sakya al jurmas la jifna ita. Tuktora ma gabidi hanu sanada. Ma gabidi hanu sanada maala hori imani sa. Haa jwaabta idu mahaena khatay. Waxaa laga helay bursi liis sokor macsar iyo rooti. Ma dukaan baan moodo geed iyo farmashiya qundur ka fadhiyo. Waraan waxa aanu sayo walba aanu khaldana ku hayay. Bayna Allah. Abaay maxaa ku dhacay? Abbo hooyada iyo abbe marar ay ga dhinteen ugu dambeys shalay ga dhimatay. Hayway maxaa ku sameyn kara? Abbo tacsideeda Facebook saadi comment iga soo bix laagne isarino ii kala ka caarwaye. يغفر يغفر ولا شكو كيتو على يداخ داخرين غير هنا سافر في ستين ما رحنا ويصور عصادين ديك هديك وغفين ديك انت يغا ديغن صدر يرى داك يغيو ديك ترى انتان اوهي ديك يغيدو كوغالي ما كبا ويدي ومغبال ويدي ومصلح ويدي والله ويئتو من ديك انت